Okay, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ معاذ سلام محمود برأي ميريس وعلى باقو براتا حشرة دكسيس ربعالج كيمستري فيسيس إيوه برامج كابروسن عند فلامنتي أما هرمارنت الشخصية أدنا نحن نكسو الأحجرني عشر أهو حلو يقا أنه شابتر كا تمانية لبات كيمستري عشر كيسة عشر كعشر كيمستري وقاران شابتر كا تمانية لبات كيمستري أورغاني كيمستري ولكن مستر ياو هو نمرة شابتر كوهات قيب هافا شابتر كوهات عن سوقت بنا عشر كيسة ووري أو كاكمنا عشر لير أها أو كاكمنا هيدر كاربونس هيدر كاربونس كي أو حان إني لو يقى أنه الكينكي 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 يا سبستيد هالجونس كي وحان كدرينا كدمنا شابتر كاس وهذا إن شاء الله فرصدو هلني waxaa loo yaqaan inuu ku darno aromaticiska wax la yiraahdo ama benzene sa u taqaano ashkan marka objectiveskiisa aan qaado doono waa inaan qeexi karno dabarka benzene ringiga aromaticity inaan qeexi karno erayga aromaticist oo laga wado fahmi karno ka badina inaan name simple and compound ka benzene ka qabo inaan magacaano iyo inaan daruur gareen haduu ilaahayno buulka marka aan dib ku xuso marka aan ku muujiyo oo gaadad fiiriso waxa waay missing for waxa kama qan in space ayaa kama qan soo marka qaababka ku soo laaba doona taariikhdiisa ay waxa ka sheegi doona business ee wixii qaabkiisa structure kiisa laakiin waxaan ku sharaxi doonaa buu kale ayaan ka isticmaali doonaa oo buugan isku mid yihiin ama erayadu way isku wada qoray yihiin sidii waqtiyadii hore ee waagii hore chemistry marka laga hadlayo erayga aromatics loo yaqaan aromatics loo yaqaan laba kale yihiin waxaa lagu qeexi jiray waagii hore wax kasta ee carfaya ama fragment ah laakiin maanta aan today ga chemistry waxa uu yaqaan aromatic adan muqasho waa compound aromaticity ay qeexina ka bilaabayna yorkeedii waa benzene waa compound ka sameysan benzene ring waa kan aromatic sifood the glass of compounds waa isku dhisyo koox isku dhisyo ah containing benzene like ring ka kooban benzene ring waxa la yiraahdo qaabkiisana waa kan structure kiisa oo ujeeda benzene relative lack of chemical reactivity malahan badankood malahan laakiin structure kiisa aan gudbi doonaa structure ka qaabkan uu noqon doona markasta wuxuu ka koobay lix carbon oo wareeg ah seer kale qaabkan asagoo model lagu sameeyay qaabkan asagoo loo yaqaano caadi lagu sameeyay 2 waa filant waa marka way saanu noqon kara saanu noqon kara labada sawirada aad fiiriso farq u dhexay wax kala maahan waa dabarka bondiga meesha ku qaadanaya ayuu macna tusaale 1 iyo 2 hadda halkaas dhexe bond dhan ma saarna laakiin inta uu saaray soo marka which differ from position of the double bond iyo ugu duwanaakee kana waa bond oo double bond iska ilaali wareegan kore ka umanaynin waa bond waa ko 2 3 4 5 6 lixda carbon bond isku heystaan lixda carbon bond isku heystaan saan waay markaana double bond waa lixda caadiga isku heysta ilaa saddex dhexe ayaad ku fahmaysa qaab structure ahaan the marka properties of benzene are best explained by assuming that it is a true structure qaab ismeedka saxda ah erayga qaab ismeedka saxda ah iyo qaabka average waxaan ku sharaxi doonaa eraygan resonance the phenomenon of resonance is whether two structure qaab ismeedka saxda ah of molecule is an average among two or more conventional wuxuu noqon karaa laba waji ama hal waji wax la mid ah and because real structure of benzene intermediate between two forms laba hab u dhaxaysa waa kor ku aragtay qaabka kor aad uga jeedo ayuu dhaxay karta astaamaha hadaan aragno properties ka neeminka ugu gudbinay oo uu leeyahay benzene aromatic hydrogen carbon is way horta leeg oo benzene ah non polar way astaanta koowaad minus waa non polar minus not positive negative waa ismu jeedana insoluble in water biya kuma mil maayo fotel way maado oo samay karto waay wax la yiraahdo fotel markii wax loo barbardhigo fenol waa maado holi karto si ka duwan alkene alkenka ay aromatics badan waxay samay karaan waxa loo yaqaano hydrogen carbon iska kamida toxo oo sun ah qaab sun ah waxa kamida maadooyinka faa'iido badan oo leeyihiin oo benzene ringiga biochemical iska ka buuxaan waxa loo isticmaalaa drugiska daawo kasta oo soo qabato ee aad fiiriso structure kiisa ama qaabkeeda waxa loo yaqaanaa waxaad ugu tagi doontaa blood clinic aad fiiri meesha qaabkan application-ka dad raarado oo blood cyclic aromaticiska iyo qaabka kansarka loogu daweeyo iyo wixii lamid ah marka waxay noqonaysaa qodobka qaabka loogu sameynayo inuu leeyahay faa'iido inuu leeyahay faa'iido haddaan isla garana mowduuca guud oo ahaa waxa loo yaqaano waanu ku celi doonaaye properties-kii uu lahaan karo hadda waxaan gudaynaa astaanta hadda dib kugu soo celiyo yoolka casharkeena madafkeena wuxuu ahaa wax loo yaqaano qodobada inaan sameyno
inaan qodobadan ayaan ka duuleynaa oo yool noo ah. Describe the burning of bensinki. Bensinki qaabka boonka samey karo inuu single bone iyo double bone samey karo inuu lix kaarboon yahay oo mid kasta isku dhigan yihiin. Aromaticity oon ku sheegno waxa loo yaqaano awooddaas ay isku haysan karaan. Waxaa samaynaynaa naaminka ayaan bixinayn inaan magacaano ayaan bixinayn naamin. Naaminka wuxuu kala mid yahay sida caadigaaba xeerarka hore aad soo baratay ee loo yaqaanay sebchenki labarant chenki, inaad hesho silsilada, inaad ogaato wax loo yaqaano functional groupka ku dhegan oo sebchenka, inaad number garayso adoo u fiirinaya alphabetical order. Waxyaabaas oo dhan rulesta hore ayuu kala mid yahay. Substitute benzene and never using benzene as a barant. Ko meeshaan hydrocarbons kinamakinina mar kasta oo aan benzinka lagu bedesho magaca barant chenka waxaan leenahay benzene ayaa u bixinaynaa. Okay, silsiladu waa kana tusaalada mato lix carbon iyo shan hydrogenid ay hal cabo laga beday bromo. Bromo waxaa leenahay benzine maasir chainka magacaabeyna benzine barant chain uga dhigina. Intan waxaa uga dhigan waxa loo yaqaano ethel. Ethel bis uga dhigan waxaa leenahay ethel benzine ayaan leenahay oo qaabkaas ayaan ku magacaabeyna. Benzinka waa kana laba carbon oo ku dhigto ethanol si la mid. No numbers needed. Number loo baahna mararka qaar benzinka inaad tiriso haddii hal xabo ku dhegan yahay laakiin wax ka badan ku dhegan yahay uu samayn karaa. Qaab kala duwan oo jira oo saddex ah waa meeshaan ku baran doono. Haddii ilaahay muhiim benzine has more than one substitute, haddii hal sirjin wax ka badan oo la haado positionkaas waxaa ku sameynaynaa inaan numberku aqoonsano. Numberada marka kuwa kale uu ka duwan yahay waa unique astaan uu leeyahay, dabeecadda uu karto unique xiriir uu leeyahay O ama waxa loo yaqaan ortho ayay ka timid, Mna meta ayay ka timid, Bna bar ayay ka timid. Maybe usage waxaanu isticmaali karnaa qaab kala duwan ayaanu isticmaali karnaa waxa loo yaqaano unigas. Dee marba numberka meesha aad marka lowestiga ugu dhow dhiga rastiga ugu dhow samay jirtay kaseer chainka meesha ugu dhow alphabetical order u kala hormari, maadaama aan dhihi jirnay ninkaani wuxuu wataa unique character oo wataa dabeecad u gooniya. Aan arki doono ado O iyo M iyo B oo loosoo galgaabsha one iyo two carbonka la dhaha. Haddu one iyo two u dhexeeyo macnaha waxa loo yaqaano ay ku dhegan yihiin seer chainka. Haddii ku dhegan yihiin ama midkood uu ku dhegan yahay ama ob u dhexeeyaba waxaan u bixinayna waxa loo yaqaano marka magacaabeyno silsiladan. Hadda halna waa loogu dhigay, labana waa loogu dhigay. Waxaan leenahay laba baromo ku dhigan 1.2 dibaromo benzin waa dhigi karnaa sida caadiga standardka ah. Waxaan u bixi karnaa waxa loo yaqaano magaca orthoro ayaan u bixi karnaa orthoro minus waa waay 1 iyo 2 aa looga dhigan yahay waay oo the orthoron waa iska soo gaabi doontaa oo usoo gaabsa doontaa haddaa rabto 1 iyo 2 haduu u dhexeeyo ama 1 waa looga dhigay 3 waa looga dhigay. Waxaa leenahay kow aad dhigi karnaa 1.3 chloro dicloro 1.3 sorry afar ma dheeraa sababto ah laba kala duwan ugu dhigan. Waxaa dhigi karnaa 3 chloro ku dhigan tahay netheradaasna 1 ay ku dhigan tahay 1 netheradaas ugu dhigan tahay 1 ka hadii nethera bisab ugu dhahay benzene 1 ugu dhigan tahay waa kuwa la qariyay. Waxaa dhigi kartaa inaad trigi nambarada iska deyso aad ahday mita chloro nethero benzene waxaa imta soo gaabi karta haddana hal iyo afar dugu ka dhigay wana uga dhigay foorna uga dhigay 1.4 laba hadda mithel ku dhigan oo isku mid ah 1.4 dhay mithel benzin waa dhigi karnaa waxaan dhigi karnaa baara oo isticmaali karnaa biidan oo soo gaabi karnaa. Well, any of these three nomenclature schemes are acceptable. Saddexdaas qaab mid kasta aad ku magacaado waa lagu aqbali karaa man laga macnaha wax standard oo isla yaqaano. We will excessively use O, M and B ayaa isticmaali doonaa buugga ha ku wareerin. Mana sibisto aadarka aromatic compoundska markii wax badan lagu bedesho additional systematic names. For example, methyl benzene is a familiar now as magacyo kale leeyihiin wax kasta waxay leeyihiin systematic name oo magaca ay bad name la yiraahdo oo bixiyaan ururkaas iyo waxa la yiraahdo common name oo qofka aan chemistry yaqaan qofka aqoonba u yaqaanaa waa kana marka magacoodii mid kasta tolerance lahaa intuu kugu sheega hadro hydrox benzene dheena waxaa loo yaqaano phenol lagu magacaabo waa qaybta kale saana lagu magacaabo marka waa magacay for general ama ku lahaanaa sida caadiga benzene salafkiisa mararka qaar noqon karaa sirjin inuu noqdo annaga barant chain socoto ku dhigi karaa barant chain aduu ku dhigo marka qaabkan waaye final ayaa loo bixiyaa qaabkaas waaye silsiladaas waa fahmi. Haddii benzinkii maanta isagaa barant chain ahaa jira haddii barant chainka iska bedelo oo sirjin noqdo oo silsilad ladhahay alkin malkin ama kor ku dhiga alkin u badan yahay waxaa loo bixinaa benzinki final ayaa loo bixinaa final ayaa loo bixinaa common pH loo soo gaabiyo waana lix carbon iyo shan hydrogen ayaa noqonaya halka abo ka dhiman lix hydrogen laga reebo gacanta u furan waa.
gacanta u furan. Waa kana tusaale final group inta kugu horeeya inta maxaa waaye todoba kaarboon oo macnaha hebteen la yihaahdo ayaa waxay ku dhigtay waxa loo yaqaano nambarka saddexaad looga dhigay nambar garee nambarka ugu dhigay ku magacaabo three final hebteen hebteen three final hebteen qaabka u magacaabaysa u kaliya. Waa kan ayadoo la magacaabay weli magacaabi intay ku jirna tusaalaha caad ugu guda galno waxaan leenaa name the following aromatic compounds magac u bixi aromatic compound ku soo socdo hadda yaal noo sii jeen that's question inaad aada u fahanta muhiim first identify the parent aromatic compound organic compound horta yaa parenti ah then identify the location of substitute search chain buugga substitute search chain isticmaalnaana ku substitute asaga isticmaalaa benzeringa either number author ay inuu yahay the parent compound had the benzene why sababtoo asaga parenti labada dhinac looga dhigiyay amide group ayaa dhinac uga dhigan amino benzene ayaa dhihi karnaa dhinacan marka magacaabeen dhinaca kale waxaa uga dhiganaa aliin ayaa ugu magacaabeena so dhinaca kalena waxaa ku dhigan set chain ku dhigan carbon 4 ayaa looga dhigiyay waxa loo yaqaan carbon 1 adoo kan ku dhigay carbon 4 kan uga dhigiyay okay carbon iyo carbon 4 adoo looga dhigana magac loo yaqaan waa taqaanaa marka yaa uga dhigan horta waxa uga dhigan aamni waxa loo yaqaan propyl ayaa uga dhigan saddex carbon uga dhigan silsilada okay benzene ring ga marka waxaan leenahay aso propyl ayaan leenahay okay dhinaca kale hadda u fiirino magaca kale aan bixin karno muxuu yahay halkan the substituted group kan aanu ku bedelayna bara position ayuu ku dhigayaa kan waxa uu jiddaa labadan ayuu macnaha ku dhigayaa propyl kan waxay ku dhigan tahay loo yaqaan middle of carbon ka aso ay ku dhigan tahay marka si kooban u cadeyn karna bara ama iso ayaan dhigay karnaa karna one of four ku dhigayaa min bara taabaynu ah jirta okay qaabka su'aal uu raaqay annaga magacaabinta qaabka ugu dambeeya cashar ku waa draw the structure of n coloro m ada aragta minus meter meter ma ahayd 183 inuu dhexi jiray iyo nooc ahaan jirta m coloro waxay ku dhexeysaa 1 carbon iyo 3 carbon ay ku kala dhigan yihiin waa sida caadiga aad taqaan waay coloro iyo ethyl aan ku kala dhigan coloro iyo ethyl ayaa ku kala dhigan waa labada number si u kala horeeyaan hadaba carbon benzinka waa filant and draw benzene wayn benzene ring ina aad sawirto aad qabato sawirto lixda carbon waa kana attach one substituent for example chloro to any position chloro meel kasta ku dheji midka kaloo soo harana meesha aad ku dhejin now go to the meta position meta position aad isticmaashay haddaad ku dhejisay utiri meta position aad minus kan kaloo labaad saddexaad ugu dheji kan kooda adaa kan ugu dhejisay soo magaca muxuu noqon doonaa marka m oo ah carbonka saddexaad iyo uga dhigayn carbonka koowaad coloro oo ku horeysa iyo ethyl oo dambeysa benzene qaabkan oo qaabka drawga loo sameeyo hadduu ilaahay idmo haddaan dib kugu celiyo accesska waa kana marka inaad accesska samaysid waad aad ayib agnam system nameka inoo bixiso magacaadid qaabkan iyo inaad hadduu ilaahay idmo kana aad magacaado draw gareyso intaa weeye insha allah dib adoon kugu celiyo bugaadi waxaan dhahnay yoolka aan leenahay casharkeen waxaa inaan qeexno in aromaticity benzinka isla qeexna inaan magacaabno iyo inaan sawirno haduu ilaahay idmo meelahaan marka structureka waa kana asuga caadi loo sawiray lix carbon ayaad samaynaysaa meeshan taariikh yar bug isticmaala u malaynaa benzin asaga itselfkiisa waxaa lasoo dhisof gareeyey 1820 meel kalena dhahaya riyooday macnaha mas 40 sano ka hor isagoo mas dabadiisa qaninaa ku riyoodo mas isku laalaaban u dhaha koo ugu caansan waa kana vanilla iyo key qaabka resonansiga oo ahan kugu soo sharaxay ayuu inta kugu sharaxaa oo ah saano noqon karaa saano noqon karaa minus saano noqon karaa saano oo noqon karaa waxa loo yaqaano ayay halkan ku sharaxaysaa qaabka sawirkiisa waa kaasa benzin tusaalayaashiisana waa kana naminka marka la magacaabaa ethyl iyo fluor iyo chlor iyo de halogeniska hadduu ku bedesho hadday se jeen kudu bedeshana waa qaabka caadiga u magacaabo buugaada haddaad joogta name the following structure magacaaba lagu yiri dee ujeeda 1 2 3 4 inaa magacada number u bixisa oo muhiim ahayn laakiin haddana meesha looga dhigayo markaa fiiris waa kaasa waxaa u bixin waa ethyl benzene aa dhahaysa ethyl laba carbon oo ku dhigay ethyl benzene haddii qaabka loo magacaabno number gareyana waa kana hadda kan camal magacaabo haddii lagu yiro ujeeda waxaa loo yaqaana waxaa dhihi kartaa 1.2 di methyl benzene ama ortho ayaa dhihi kartaa kan magacaabo 1.3 di methyl aa dhihi kartaa ama meta ayaa dhihi kartaa maadaama numbarka saddexaad uga dhigayay kan magacaabo haddii lagu yiro 1.4 aa dhihi kartaa ama bar ayaa dhihi kartaa oo inta xagga kugu soo sharaxay ayuu inta kugu sharaxaa wax ka badan kugu sharaxaa marka su-aalaha bugdiisa ama su-aalaha u bugga ka bixinaayo waa kana kolbe name the following structure ka iskada drawga iyo benzinka qaabka loo sawirana
uu ku sheegay wuxuu ku dhahay draw waxa ay sawirta waxa loo yaqaano by dedro bara die nedro bensi so inta markaa fahanto afar one iyo four loo kala dhigan yahay yaanu ku dhigan nedro laba nedro ku dhigan die nedro ku dhigan marka samarigiisana waa kana casharka oo dhan samarigiisana waa kana su-aalihiisana defend aromaticity what is benzene referred to as phenyl group name the following structure ka inaad magacaabi karto oo kuwaan ah hadda qaabkaasoo dhan fiirfiirsana answer iskana gadaal ka dheeho oo waa kana vocabulary and aromatic iyo benzene iyo hybrid iyo resonance ereyada qeexnay tusa excesska adee bugaadu malahanaan ku yiri horan kuugu sheegay isbace laakiin excesska jawaabihiisiina waa kuwa casharkaasna la socdo ilaahay inuu uu ku xijinay oo chabtarka labaad uu ku xiga insha allah chabtarka kowaadaasaan ku dhammaaday waa salmaan salaam maxamed alab inuu soo gudbiyo casharada dugsiga sare biology chemistry physicska maantana inuu soo gudbinaya casharka chemistry ee fasalka toban iyo labaad chabtarkiisa kowaad casharka u dambeeyey chabtarka labaadna soo dhammaystiro insha allah chabtarka saddexaadna inuu soo gudbinaya ama uu kusoo daray waa meel kasta si kasta ay la socotiin asxaabteena waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo channelka hadda casharka loolid garaysata dib ugu laabo subscribe dheh sababtoo ah kun iyo shan boqol iyo kun farqiga udhexe waa kala dareemaya subscribeka kun uu maraa faniga iyo viewerska cadiga u fiirsadana waxay marayaan soddon iyo shan kun ayay dhaafin macnaha oo konta kun ayay afka sii saarayaan marka waxaana leeyahay horumar iyo barwaaqo soomaali meel joogtin waxaan rabnaa channaalada siyaasada iyo shacabtirada iyo maalayacna ka hadlay channelka education ka hadla inaan ku tartanno oo aan dhahno channelka educationka ayaa macnaha supportable aad umaadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.